waa kal kale iyo barnaamijkeenii hidaha iyo dhaqanka. Dhegeystayaal, Soomaalidu waa dad murti badan oo indheer garad ah, waa dad aqoonyahan ah oo aragtiyaha ay nolosha ka aaminsan tahay ku soo kooba odhaaho iyo mahmaaho miisaaman. Mahmaah kasta oo aad ka dul dhacdaaba waxa ay ku iftiiminaysaa heli nololeed oo dhammaystiran, oo haddii dhigane iyo buug loo beddeli lahaa noqon lahaa buugaag door ah ereyada kooban ee xikmaddu ku mataansan tahay. Nolosha docaanay ka hadalayn waa farakutiris ama waa sugukoon. Laan walba oo nolosha ka mid ah ha weynaato ama se ha yaraato, si toosa ha u qeexaan ama si dadban ha u xusaane, badweynta nolosha ku hafan maysid haddii aad ku hubaysan tahay maahmaaho, sababtoo ah shaamareerka iyo yaabka waad kala dhaqaaqaysaan. Talaabo kasta oo aad nolosha dhan u qaadaysana waxa ku hor yaalla maahmaah kaaga digaysa iyo mid ku diraysa oo inaad samayso kugu boorinaysa. Nin waa kuma? Baa nin abwaana la weydiiyey. Dabeeta kadib waxa uu kaga jawaabay maahmaah saddex leeyah. Ninka raggii waa ninka tolkii u nacasa, shisheeyahana ku nacaba, reerkiisana u naaga. Saddexda erey ee koobani macnaha ay gudbinayaan waa mid toox weyn oo nuxur ahaan ballaadhan. Tolka uu qofku ka mid yahay, maadaama noloshii hore ee Soomaalidu hanaanka tolka ay ku dhisnayd, oo uu qofku wax ku ahaa hadba haybta uu ku arooro cidda uu la nool yahay. Awood kastaba ha lahaatee, waxaa daruuriya kolka uu dhex joogo inuu ahaado nin u hayilsan oo aan ku adadkayn hanshi ahaan. Markasta oo uu dabacsanaado dhacdooyin fara badan oo gurcan oo xaggooda kaga yimaadana uu ismoogaysiiyo, waa marka ay guushu qarka u saaran tahay ee uu noqonayo qof la soo dhaweysto. Nolosha casriga ana kutubta laga qoro waxaa ka mid ah in qofku uu isnacaseeyo, ugu yaraan uu ismoogaysiiyo waxyaaba badan oo dhacaya. Innakuna dad hurtii ayaynu maahmaahaheenna kaga dhareegnay in qofku uu isnacaseeyo. Hadda nacasnimada iyo isnacaseynta way kala duwan yihiin. Nacasnimadu amba duqannimadu waa cudur aan dawo lahayn oo ah qofku inuu dantiisa mooganaado, kalena saari kari waayo waxa u dana iyo waxa u daran, cidda u nacaba iyo cidda u nasteexa. Saacaddan waxa quman inuu falo iyo waxa ay tahay inuu ka qashdhaco. Waa ruux hagabsanaya oo aan kala garanahaynin nolosha waxa uu ku jabi karo iyo waxa uu ku liibaani kara ee tanaadkiisu uu ku xidhan yahay. Sida awgeed, Soomaalidu waxay isdhaahdaa, iyadoo muujinaysa kolka tolka la dhex joogo, inaan dhiirranaan iyo xiniyo cadaan loo baahnayn, hilibidaad iyo hadal sokeeyaba qabowga lagu cuna. Markala waxay yidhaahdaan saddex lalama culloobo oo warmaha looma looshado: nin cagtaada yaqaan, nin codkaaga yaqaan, iyo nin ciddaada yaqaan, oo intuba ay yihiin cidda tolkaaya ee aad isku deegaanta iyo nolosha tihiin. Sidaasoy tahay waxaa lagaa rabaa inaad ixtiraamto sharkaaga iyo xumaantaadana ay ka nabadgalaan. Marka ay shisheeye iyo cidlaysaya ay noqoto, waa nin ku adag oo nacaba, waa nin aan naxariisan oo warankiisa iyo weedhiisuba halka ay ku abaaran yihiin aanay ka soo noqon ilaa ay waxyeelo ka geystaan. Waa nin sheegan oo lagu xisaabtamo maalin dagaal, waa nin la yidhaahdo hebel baa colka ka mid ah, dharaar doodi taagan tahayna waa nin lagu xisaabtamo la yidhaahdo odayada la gaatay, iyo sayn cadaaga aynu shor fadhino hebel baa ku jira oo ah nimaan gartiisa la loodin, xubinka hadalkuna uu cad yahay waxa uu leeyahayna
si qayaxan u doonta. Niman giiriyaal ahayn oo aan ganga iyo cabsimina aanay ku jirine cadowga hadday foodaystaraan dharaarta waxyeelada uu geysto muddo badan laga sii sheekeeyo. Ninku markuu qoyskiisa joogo waa u naag, waa nin u dabacsan, u naxariis badan, u xogogaala oo xanaaneeya. Maahan xamuuran oo kolka uu soo galo laga irdhoobo eh, waa qof kolka uu soo galo lagu ururo. Ubadka iyo ooriduba ay agihiisa isu soo dhoobaan iyaga oo foolkooda farxad saa'ida ay ka muuqato. Waa nin xogogaala oo u xanla oo u xabiiba oo wuxuu hayaba aan qoyskiisa kala bakhaylin. Waa nin degta raariciya kolka ayaa fadhiisu xanaaqsan tahay ay wax leedahay. Maaha nin aabi badan oo sidii aarka marka la arko la yaace eh, waa qof lagu soo ururo. Ereygiisa iyo sheekadiisuba xubnaha qoysku yar iyo weyn ay wada xiisaynayaan, dhegaysanayaan, oo qof kastaba xaal og oo xog og oo taakula iyo tabantaabo wixii uu hidin kara kolka ah la baal jooga. Sumaadu waxay tiradaa saddex baa madaxtinimo kaa qaada: gar leexsan, gacan guran, iyo guddoon jilicsan. Marka aad hogaamiye bulshiyeta ee adiga maamulkaaga iyo garsoorkaaga deeqdaada, dushaada, iyo dadnimadaadaba wax badani ay ku xidhan yihiin, waxaa waajib ah oo xilkaa saaran yahay inaad isdhowrto oo dhaqan kasta, alaab kasta, iyo falaad kasta oo lagaaga qashdhici karaba aad ka durugto, ka faagto, ka faagato, oo aad nafahaan ka faanto. Haddaba qofku maxaa uu ku waayi karaa hogaaminta? Hogaaminta la sheegaya ma aha inaad wax maamusho uune, waa in maamulkaaga lagu qanacsanaado oo la jeclaysto. Waa in ereygaagu uu dadka si siman qalbigooda uu u wada deeqi karo. Ma aha inay innagu jeclaysato, in kalena araggaaga iyo magacaagaba ay gensantae. Waa in si siman lagu rabi karaa. Maxaa ka mid a gar leexsan? Haddiiba laba qof oo midna aad xigta tihiin midna kaa durugsan yahay si uun wax u kala galaa, kadibna gartooda adiga lagu keeno. Haddii kaad xigtada tihiin ama dantu idinka dhexayso aad u barbariso ood xaggiisa u badato, garta iyo go'aankana isaga aad u riddo, kalsoonidii lagugu qabay ayaa meesha ka baxaysa. Wixii laysugla kaa yimaadana iyadoo labada daraf midnaba aanu ku ursamayn ereygaaga ayaa lagu imanaya. Haddii aad xukunto, waa wixiisii xilka lahaa ayuunbaa ku lifaaqan. Laakiin marka u horeysaba, haddii aad xaqa la jirto jalo la noqoto, qofka qaldan walaalkaaba ha ahaaday haddaad qowlasho, oo cidnaba aanad u eexan xigta iyo xigaalo midnaba aanad u janjeersan, oo walaalkaa qabato, adeerkaa qabato, cid kalood xurmaynaysana aad ku qabato haddii uu qaldan yahay. Qof kastaaba wuxuu u soo boholiyoobayaa oo ku niyad samaynayaa go'aanka aad gartaa ka riddo. Cidnaba kugu eedayn mayso eex iyo qof jeclaysi iyo dana gaaro oo aad leedahay. Gacan guran kolka aad hogaamiye tahay waxaa lagaaga fadhiyaa in deeqdaadu badato, gacantaadu furaato. Laakiin haddaad noqoto dhabcaal, qofka kuu yimaada aan qaraarin, dadku ma jeclaysanayaan hogaamintaada. Guddoon jilicsan cidda kuu timaada, haddii aad si diiran aanad u soo dhoweyn oo laguga agcaajiso ama gacanqaadkaagu uu noqdo mid dabacsan, iyaduna dadku ma jeclaystaan, sababtoo ah jirku wuu hadlaa oo weliba wuxuu hadlaa hadal ka xeel dheer inta afka layska yidhaah. Ishu way hadashaa, gacantu way hadashaa, foolka aad qofka ku qaabilaysaana wuu hadlaa. Taasi waxay keenaysaa qofka hadlaha koortaagani inuu garto milgahaaga iyo qiimaha uu kaa joogaa agtaada. Sumaadu xataa raggu waxay ka siman yihiin saddex, laakiin waxay ku kala duwan yihiin qofnimada iyo jiritaanka. Waxay ka siman yihiin magta, muuqa, iyo magaca. Nin kastaaba waa hebel, magtiisuna waa boqol, muuqiisuna astaamihii ragga way ka muuqdaan. Laakiin waa intaasoo keliya ayay ragganimadu tahay, xaasha waa maya. Raggu waxay ku kala duwan yihiin magaca, oo ninba magaciisu inta ku xeeran oo keliya ay taqaanaan. Ninna magaciisu waa dheeraadaa oo waxa uu ku faafaa geyiga in badan oo ka mid ah haddaanu dunidaba wada gaarin. Waxaa isweydiin leh maxay tahay sababta midna magaciisu u dheeraado oo ay dabayluhu u wariyaan
ku kalana xitaa cid ugu dhawi aanay magac aqoon wax kala maahe raganimada oo qofku tabacado ayaa keenta in magaciisu dheeraado la barto dhacdooyinka nolosha uu ka geystana la wariyo wax badan laga weeleeyo intaa wixii ka sokeeya rag way ku kala dhaqaaqeen dhegeystayaal intaas aynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hidaha iyo dhaqanka oo duubidii saacad axmed caydiid iyo anigu mawliid aadan inta aynu halkan oo kale ku kulmayno waxaanu isaga tagaynaa nabaday iyo nooli kulante